daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xisbiga sheikh shariif sheikh axmed ayaa si kulul u weeraray dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina si xun u canaantay sheegayna inay ugu digayaan in mar kale ciidamada tababaran ay soo gaafwareegaan guriga sheikh shariif sheikh axmed islamarkaasina halkaasi ay mas-uuliyadda qaadi doonto dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan farmaajo kayre shirkani oo shir guddoominayay golaha himilo qaran islamarkaasina oo uu ka dhex muuqday madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed ayaa warmurtiyeed gaaban laga soo saaray islamarkaasina loogu digay dowladda federaalka soomaaliya arrimihii ay ku dhaqaaqday maalmo hore golaha fulinta xisbiga himilo qaran ayaa maanta shirkoodii todobaadlaha ahaa ku yeeshay xarunta xisbiga qaran ee magaalada muqdisho ahna guriga sheikh shariif sheikh axmed shirkani waxaa looga dooday go-aanadii shirkii isbuuclahii oo istanbuul ka dhacay xaaladii amni iyo siyaasadda ee dalka gaar ahaan iskudaygii weerarkii dhicisoobay ee lagu soo qaaday madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed waa sida hadalka u dhigeene si kastaba ha ahaatee waxay bogaadiyeen dhammaan xisbiyada ku midoobay madasha xisbiyada qaran islamarkaasina shirkii istanbuul ka dhacay halkaasi oo laga arkayay rag siyaasiyiin oo caan ah oo halkaasi jilbaha isku laabtay si kastaba ahaatee taasi ayay bogaadiyeen sidoo kale waxa ay ka hadleen weerarkii dhicisoobay waa sida ay sheegeen dood dheer kadib golaha fulinta waxay si wada ogol ah ee u ansixiyeen go-aanadii shirkii istanbuul ee ahaa in madasha xisbiyada qaran ay noqoto hal xisbi islamarkaasina ay ku midoobaan hal xisbi oo ka hortaga doorashada soo socota 2021 ee madaxweyne farmaajo ay ka hortagi lahay dhanka kale waxaa laga dooday iskudaygii weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga ahna xarunta madasha xisbiyada qaran iyo ahna guriga sheikh shariif sheikh axmed golahu wuxuu cambaaraynayaa iskudaygaasi waxayna ugu digayaan madaxda filla soomaaliya fulinta inay ka waantoobaan qorshahaasi noocaas oo kale ah haddii kale waxaa ka dhalan kara mas-uuliyaddeeda ayaa qaadi doona cid walba oo ka mid ah filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee digniintani ayaa la yidhi waa inay ka waantoobaan islamarkaasina wixii halkaasi ka dhashaa ay dusha saaran doonto filla soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre si kastaba ahaatee sheikh shariif sheikh axmed oo aada u caraysan ayaa waxaa laga dheehan karaa inuu arrintaasi ka xun yahay maadaama gurigiisa uu yahay aaggaasi aag nabdoon islamarkaasina aan lahayn waxyaabaha dabcan tuuganimo iyo waxyaaba kale ama burcad aan halkaas laga aqoonin maadaama jidadka soo gala aada u xiran yihiin islamarkaasina waardiyaha ay ka hayaan dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa iminka waxay kusoo aadaysaa xilli xiisadooda ay aada u kacsaneed islamarkaasina wasaaradda amniga ay ka hadashay islamarkaasina sheegtay in waxa la buunbuuninaya ay tahay mid been abuur ahi dhinaca kale falaay dubaid oo mar kale ka degtay garoonka hargeysa maalmo kadib markii dowladda federaalka soomaaliya ay hawada ka celisay islamarkaasina soo rogaal celisay oo iminka cudurkii kusoo celisay maamulka somalilan diyaaradda ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee falaay dubai ayaa maanta kasoo degday mar kale magaalada hargeysa cigaal international xilli ay dowladda federaalka ay sheegtay inay duulimaadyada caalamiga ah ay joojisay falaay dubai oo dhowaan ay dowladda federaalka ka celisay hawada somalilan ayaa maanta kasoo degtay madaarka hargeysa iyadoo aan wax digniin ahi ama fariin ahba ka helin maamulka hawada ee dowladda federaalka soomaaliya ay fadhigeedu yahay magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka aadan cadde ee muqdisho sida ay warbaahinta ogaatay diyaaradda falaay dubai ayaa saaka soo caga dhigatay madaarka cigaal international iyadoo ay siday alaab xamuul ah oo mucaawino daawooyin ah kuwaas oo qayb ka noqonaya kuwa lagula tacaalayo fayruska iminka ka dilaacay adduunka intiisa kalan oo somalilan aan weli laga helin inkasta oo dowladda federaalka ay u sheegtay in dalka aysan ka mamnuucin gargaarka degdega ah iyo mucaawinooyinka lagula tacaalayo cudurkani caabuqa 19 ayaa haddana waxay kusoo aadaysaa xilli uu madaarka hargeysa furan yahay oo ay diyaaradda ethiopian airlines duulimaadyadeedii caadiga ahay ku tagto maalin kasta ka imaato addis ababa ilaa hargeysa lamana oga in shirkadda diyaaradda ee falaay dubai ay gogol xaar u ka dhiganayso in ay toos u bilowdo duulimaadyadeedii hargeysa kadib mucaawinada maanta u suurta gashay inay soo gaarsiiso deegaanada somalilan gaar ahaan caasimadda somalilan islamarkaasina mar kasta laga yaaba inay halkaasi keento safaro ay ku timaado safaro kala gedisan wixii kasoo kordha dib ayaad ka daawan doontaa calansida media fadlan nala joog dhinaca kale qaabkii ay u shiri jireen wasiirada somalilan oo wax laga bedelay iyo go-aan kasoo baxay islamarkaasina qaab casri cusub ah ayay u shireen golahaasi golaha wasiirada maamulka somalilan ayaa wax ka bedelay goobtii ay qaabkii ay u shiri jireen maalin walba oo khamiis ahi si ay uga hortagaan inay isku gudbiyaan cudurka caabuqa ah islamarkaasina waxaa la arkayaa ayagoo teelteel u fadhiya oo kala meel fadhiya
wasaaradda ayaa markii hore ku shiri jirtay hool ay ku yaalaan ama ay miisas aad u fara badan ku yaalaan iyo kuraas iska soo horjeeda, hase ahaatee waxaa hadda loo bedelay in wasiir walba oo meel gaar ah keligiis kursi iyo miis fadhiisto, halka madaxweynaha isna keligiis meel gaar ah u fadhiisto. sida sawirka aad ka muuqataan, shirkii maanta ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Soomaaliland ayaa looga soo saaray go'aano looga hortegay caabuqa cudurkani, sidoo kale lagu joojinayo guddiga ka hortaga cudurkani oo horay maamulka u magacaabay. si kastaba ahaatee, war saxaafadeed ka soo baxay ayaa sida tan u qornaa: fadhiga 56aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sayliici, kana qabsoomay qasriga madaxtooyada Soomaaliland, waxaa maanta lagu lafo guray ka hortaga xanuunka safmareenka ah ee caabuqa 19 sidii loo libin lahaa ayaa lidhi dadaalka xukuumadda iyo shacbi ahaan loogu jiro ka hortaga xanuunkani adduunka dhibaatada ku haya. waxaana falaqeyn iyo dood dheer golahu yeesheen kadib soo saaray qodobadii soo socda ilaa dhowr qodob ah: in guddigii hore ee qaran ee ka hortaga xanuunka cudurkani caabuqa lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddidaasi laga bilaabaa maanta guddoomin doona dhiri madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. waxaa la yidhi in maadaama oo dadkii intiisa badan ay ku dhaqan yihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, guddida heer degmo ee caasimadda ayna lagu xoojiyo, ayaa la yidhi wasiiro ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay diyaariyaan goobo caafimaad oo degdeg, isla markaasina dadka halkaasi xaaladooda lagula tacaalo. saddex, in dib loo eego canshuur dhaafkii xukuumaddii hore u samaysay shacabka reer Soomaaliland. afar, in la hakiyo mashaariicdii hore marka ee ku jiray miisaaniyadda sanadka 2020-ka. dowladda ay iibsanayso dhammaan raashinka waddaniga ah ee kasoo dega ama ka laga soo jaro beeraha dalka waxaynu ka mid noqon doonaa kaydka raashinka qaranka, Soomaaliland ayaa la yidhi. lix, waxaa kale oo goluhu go'aamiyeen in canshuur dhaaf loo sameeyo agabka iyo daawooyinka lagula tacaalayo xanuunka caabuqa 19. toddoba, sidoo kale golaha wasiirada waxay bil mushaarkeedii ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xukuumadda maxalli dhaqaalaha xanuunka ee caabuqa 19, lacagtaas oo ka mid noqon doono kharashaadka lagala hortagayo xanuunka caabuqa 19. sideed, ugu dambeyntii waxaa goluhu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarkii la isugu imaan jiray iyo waraaqihii la isugu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknoolajiyadda ah si looga hortago faafidda xanuunkan, isla markaasina cid waliba waraaqad intay soo diri lahayd email ay soo dirto oo kombiyuutarkiisa uu ka akhrisado, isla markaasina sidaasi ay ku noqoto tiknoolajiyada casriga ah ee iminka loo hanaqaaday. si kastaba ha ahaatee, sida sawirka ka muuqato, Soomaaliland oo tallaabo wanaagsan qaad, isla markaasina qof walba laba mitir isku jira, isla markaasina si kasta qofka ugu hadlaya oo qofka kale u gudbi kari neeftiisa ayaa waxa ah sida keliya oo looga hortagi karo. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iminka aysan sameynin arintan oo kale, maadaama maalmihii ugu dambeeyey shirkoodii golaha wasiirada uu ahaa xanuunkani intuu soo gaarin dalka, laakiin laga yaabay in maalmaha soo socda ay shiraan, isla markaasina la doonaya inay meel saafi ah ku shiraan sida Soomaaliland ay samaysay oo kale. dhinaca kale, madaxda Hirshabeelle oo ka shiray dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ee maamulkooda, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta shir guddoominaya shirka guddiga amniga Hirshabeelle oo looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Guud Laabi Xuseen, isla markaasina aad loo falaqeeyey sidii dagaalada Al-Shabaab loogu soo horjeedo loogu xoreyn lahaa. kulanka oo qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha, amniga, cadaaladda, dhaqan celinta, maleeshiyaadka, guddoomiyaasha gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle, taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, iyo saraakiil kale oo aad u sarsareysa. kulankan waxaa diiradda lagu saaray nabadaynta deegaanada xurta ah ee sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaasina qaarkood meelaha ay shabab haystaan looga saari lahaa.
madaxweynaha hirshabeelle dr maxamed cabdi waare ayaa sheegay in ay qorsheynayso in al-shabaab laga saaro deegaano ay kaga sugan yihiin maamulkiisa hirshabeelle islamarkaas inay doonayaan dagaalkii ugu dambeeyey inay ku qaadaan maamulada ururka al-shabaab meelaha ay haystaan. si kastaba haatee maamulka hirshabeelle ayaa waxaa yahay maamulka keliya oo aanan inta badan haysanin caasimada ay degan yihiin ilaa meel kastana ay ku hareeraysan yihiin ururka al-shabaab, maadaama maamulkaasi uu haysan wax dhaqaalaha iyo wax ciidan ah. ayaa inta badan waxaa leeyahay waa maamulka ugu liita inta badan ee dowladda federaalk soomaaliya xiriir la leh, maadaama uu maamulka naftigiisa cusub yahay islamarkaasina iminka ay jirto kala guurkii oo muddo xileedkiisii maxamed cabdi waare ama dhammaan xildhibaanada dhammaan ay wada dhacayaan oktoobar sanadkani ay ku jirno. si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa dhowr mar waxa ay ka dileen weeraro ay kusoo qaadeen balcad iyo aageeda iyo meelo u dhow dhowr kilomitir u jira deegaanada jowhar ayaa waxaa lagu soo qaaday guddoomiyaal iyo saraakiil sasaro halkaasina lagu dilay. si kastaba haatee iminka ayay ka shireen sidii ay deegaanada u dhadhow ee al-shabaabka ka haysto ee isaga xoray lahaayeen islamarkaasina una diyaar garoobi lahaayeen doorashada maamulkaasi ka dhici doonto sanadkan gudihiisa.